النية سنيو ينكم بهاي عاك في عالم عون كي دبر له دايو ليلا إنما الأعمال عمليالك مرتبطة متك حروي دي النية سنيو ينكم حرم وعمل والبن نية دي سوك حرم نية دا إيا قصر كالبولي ميدا كالي سنين تي سكدن بيا أي عمل والبك حرم هدي النية دا كانتي أي نية حنتهي عمل كاسي واحو ماضي هدي النية دا إيا قصر كعمل كانتي أي نية ولا سنتهي عمل كسوة ونكسين تبردد بمثال كحديث كردن بيمحوها فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله وليدي ونكسين سواء ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هجر إليه وليدي حميس أصمع مركبتي مثال كالذي تطرق وأصر قول حديثك وعاك عني ذات إنما الأعمال عمل يالكي عمل نوع دار هذا بالنيات مرتبطة سميت سحرا وهي بالنيات يوجد في كفرنا والنية ذا سوى حيث هل أفو عمل سبحانه قليل نية ذا هذا بإله غير في ولد شيء عمل كهو قدما هذا بإله غير في ولد شيء عمل كهو إله غير سبحانه وتعالى أو كأبا المرنة يا معنى طيب وإنما لكل امرئ عيد والبنى وحا أسلنا لي ما نوى وحو نيو روح والبنى وحو نيو يستوب لي معنيه كيف رأوا فائدين معنى أرهين في فائدين في الجملة الضمدي وإنما لكل امرئ ما نوى معي فائدين في عرفوك القدسين معنى دي فائدين في وحا سمدا سني وحي فائدين في وحا ابنية يستطع إلى الأجل في سلام كافر المحوري عمل كفتول السمدي نيده كفرين مركن نيده ويتجد وين في عمل نيك كلية أو العمل لهي إلا جاء أجل في وصل كبير لكن عملك نية الآن لجاء أجل في المعنى نيده مركة أصلا نيادو إيادا كلي جيدا عبادة مستغلة وين قصا لكن عملك بلا نيو عبادة من الله مرتا وإنما لكل امرئ ما نوى روح البوث نيستو بليه وحي هذا النيستنين وعبادة دي هذا النيونين معنى هذا وحوي أن مره دواء عبادة هانو بعمس عباداتك حيال النيادة وحيالها الله كيانا وحا سمدا نيادو إن أي عباداتك إي عاداتك كالصال خاصة هذي سؤكهين مثلا مثال أهان واتقني سرطا قبيس كعب قبيسوني سئلوا يهي مدى بسكن نبي فيني أما آد وحوغا سوي رسول الله تود اكتبو شيني يكي عبادة دها إلو يهي محال أخرى قرانا نيادة أم باك لسوحنا واغو مركو بري إلاك رحل انت كبع عيسي بعد العنطع لي إلا بسيقد دي في عبر سهية إيا إلا نختكو ديري إيا إلا نوغ الدمتا إلا دويدي ووحد عنطبه ويدي إيا إلا عبادة دي صوتا يقول لشي دمحال أخرى قرانا حاك لسوحية والنيادة كانت واحد لكن النيادة وحال الله قصر قال إليه ثلاث صعبة وحيالها عاداتك وحيالها عباداتك وحاك الله قصر قال عبادات تلقصوا دي إيه النيادة وحالك الصعبة عبادة مثلا صلاة الظهر وأفرق عدو صلاة عصرنا وأفرق عدو إلى الظهر تكلي فيه إلى العصر تكلي فيه وقابت الله سمالي واسكمله محال الله ثلاث واحد النيادة أمبا ثلاث واحد بس عباداتك إسوء أقلى النيادة وحالك الصعبة مثلا لو ورق عدو صلاة صلاح تكلي iyo marka la warqacado oo la warqacado sunnaha ku horay ay tusanay maxaa lagu kala soocayaa labadii waajibka iyo labada sunnaha maxaa kala soocayaa niyada umba kala soocayaa subhanallah marka niyadu waa ibadaad tarawa kala soocdaa caadad iyo ibadaad tarawa kala madhaa subhanallah marka shaygu wuxuu inuu marku ibada yahay la buu in niyada loo leeyahay oo niyadi ay macnaheedu wax weyn yahay subhanallah maana tayib niyadu marka faasas uu dhamno uu ku soo sheegayo نيادة محل كيض وقلبها قفينها واكيد يسيري ومحلها القلب بوث كنيادة اي كل عضو نيادة كما يقصدك وقلبها عربك هي افك لقم النيوني نيادة شخص اسمه اينا نيادة بوث اي كل عضو وقلبها صافية اذا برادت بين فصقنا النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن احد من السلف هي السلف كالروح كم يرى كمصقنا ان نيادة اللي قد واقف ولوها الله قل إذا مثلا نويت العيد أصلي طبعا أما أصلي فرض الظهر أو كلا أما نويت فرض الوضوء أو كلا أما نويت صوم غد أو كلا لما هي يدو النبي كوها الله صلى الله عليه وسلم عليه فحاوذي يرمي كدن بيين أيوه كوها الله لما هي أئما دي أفرطان أيوه كوها الله لما هي فكدن بقوا متأخرين ودن بيين فوحي اجتهادين وحي دهدين وصلنا إن لغوها الله في هذا الكثبوة قيدة هي قلبك وحي كثير إسوك عشران بده وده هذا السنة سيطور رسولك إلى ما شيء يا
waxay karahaysteen ama necbaysteen in salaada allahu akbarta wax ka horeysa in lagu dhawaaqo. waxaa kamid a maala nin la yidhahdo abu rabiic sulaymaan oo raggii shaaficiyada culimada ugu waaweyn kamid a, wuxuu yihi waa makruuh bidca aan wanaagsanayn. waxaa kamid a ragga maalan siyuuti, alimaamu siyuuti jalaaluddiin siyuuti wuxuu ku qoray kutubtiisa qaar kamid isagoo kale inay bidca tahay usalli in la dhaho, siyuuti baa kamid. waxaa kamid a nin la yidhahdo calaauddiin ibni cafaar isaguna wuxuu kamid yahay ragga isbaasiyey inay bidca aansan lahayn. imaamu shaafici baa dadka qaarkii ka sheegaan, laakiin alimaamu nawowi wuxuu yidhi in la yidhaahdo usallii waa weji aw juhda imaamu shaafici kamid ah, wuxuu yidhi wax sugan maaha. waxaana arrintaa sheegay nin aan fahmin hadalkii imaamka, nin culimada kamid oo sixun u fahmay hadalkii imaamu shaafici baa imaamu shaafici ka soo guuriyey, asagana waxaa la yidhi waa khaldamay. imaam nawowi baa kamid a ragga yidhi waa ku khaldamay fahamka noocaas maana. marka masaladaasi ma sugna, masaladaasi sal malaha, rag mutaakhiriin oo dambe unbaa keenay maana. ayb uma kadib atakbiir de niyada markii lala yimaado waxaa ka dambeeya in salaadii la galo sooma, salaada gelitaankeedii baan soo gaarnay. marka atakbiiru allahu akbar si wan uma kadib kaana wuxuu ahaa sal alay sl nabigu yastaftixu mid bilowda asalaata salaada wuxuu ku furfuran jiray ku bilaaban jiray biqowlihi odhahdiisa uu yidhaahdo allahu akbar, wax lagu dhawaaqo salaada waxa ugu horeeyo afku ku dhawaaqo allahu akbar taas wax ka horeeyo. wa amara wuuna amray bidalika arrinkaa almusiia ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey kamaa taqadama sidii noo soo hormartay. ninkaa waan soo baranay soo ma almusiia salaatahu haddii lagu dhaho waa ninkii nebiga ku agtukaday dhowr goor salaada lagu celiyey, ninkaasaa la yidhahdaa almusiiu salaatahu ninkii salaadiisa xumeeyey ee suxun utukaday. wa qaala wuxuu yidhi nebigu lahu isaga ninkaa salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi innahu amri yashanihi laa tatimu ma dhamaystirmayso salaatun salaa liaxadin ruuxna u dhamaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mid xataa yatawadaa ilaa uu ka weyse qaato oo fayadaca uu dhigo alwuduua weysadii mawaadicahu boosaskii loogu talagalay u dhigo, yacni weysadii meelihii ay lahaayeen iyo xubnihii loogu talagalay uu dhigo. uma kadibna yaquula uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar markuu soo weyse qaato allahu akbar buu salaadii ku galaya maana. ayb wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay slam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa miftaaxu salaati salaada furaheedu atuhuuru dahaara qaadasho wey, inaad soo weyse qaadato soo isiiso isa soo qahirto waa furaha salaada kow. wa taxriimuhaa xarimideeduna shayga xarimaya salaada oo macnaha iyada mooyaane wixii ka baxsan kuu diidayaana atakbiiru allahu akbar taba. wa taxliiluhaa midka xalaalaynayo oo kuu xalaalaynaya iyada waxaan ahayn iyo afcaashii kale iyo dhaqankii kale kuu banaynayana attasliimu assalaamu calaykum wa macnaheedu waxa waay salaada waxaa fura u ah oo lagu furaa dhahaaro qaadashada, ruuxaan dhahaaro qabin salaadii ma geli karo maa ma furan karo uma furmayso. dayb salaada afcaasheedii iyo aqwaasheedii waxaan ka ahayn oo ka baxsan goormay xaaraam kaa noqoni? waa markaad allahu akbar dhahdo wey, yacni hadalkii baa kamid a, dhaqdhaqaaqii faraha badnaa baa kamid a, yacni waxa weeyaan afcaal fara badan iyo dhaqamo fara badan oo salaada banaankeeda kuu banaanaa, markaa salaada ka baxsan tahay kuu banaanaa, goormay xaaraam kaa noqonaya? waa markaad allahu akbar tidhahdo wixii ka dambeeyaad salaad ku jirtaa wey macna, oo salaadaa waxaan ahayn iyo afcaasheedii iyo aqwaasheedii waxaan ahayn ay xaaraam kaa yihiin, goormay kuu banaanaanayaan? waa markaad tidhahdo assalaamu calaykum salaadii ka baxday maa. marka waxaa xidha taxriimkeedu waa allahu akbar, yacni xalaal noqoshadeeduna waa assalaam buu maana salaamta macnaha wey, yacni taasaa ugu dambaysa taasaana ugu horeysa sidaas weya. marka kuma hayno axaadiista nabiga sal alay wasalam usallii baa salaada lagu furfurkaa usallidaasi waswaas badan bay dadka geli aad baa loogu rafaaday oo dadka intooda qaar badan bay waswaas keli qaar waxaad arkaysaa macnaha usallii ba aan ka dhamaanay usallii marka dambe suu usalli uleeyay salli salli baba isu bedelay marka dambe salli nin waa aan isku xidhahay
oo aan ruuxa wada qabsan karin, waa waswaaskaas ku dhacay. Marka su salaada marka laysu taago usalliida uu bilaabo baa salaada lagaga baxo. Markii salaada laga baxo waa duhurkii masalan iyo aadaami masaajkii loo kala tag keligiiba aadaami si shaydaanku isaga cayriyo. Shaydaan buu la dagaalasanaya, markaasuu aqimi, markuu aqimo salaadii gal isyidhaahdo usallii uu dhaho, meeshaana loo dhex fadhiya haddana usalli ubuusa dhaafay usallii usalli usalli ilaa casarka laga gaaro, casarku ka baxo meeshaasu ninkaasi taagnaano usalli buu kahay. salaadii duhur wuu dhaafi, casarkii wuu dhaafi, waa ka dhidmay. marka waswaas bay dhalisay, waswaas fara badan bay dadka ku dhalisay usallidan, kadeed badanna way keentay, ayadoo bidcada haddana lagu rafaaday. wahaakada bidcooyinka saa unbaa loogu rafaadaa, waxaan sunno ahayn dadku way inku rafaadi, saas way macna. ayb markii dambe ilaahi baa caafiyay subxaana watacala ninkaa isaga, wa kaana wuxuu ahaa yarfacu, mid kor u qaada buu ahaa. sidoo kale yani naweytu sooma qadin oo kale waxaan garanayaa waagaan baadiyaha dhignay, dadku caamadu markay doonayaan in soonka loo xidho, soonkaas yaa ku xidhmay dhihi jireen, waxaa laga soo lugayni meel malaha 5 kilomitr isu jirta, yaa loo soo socdaa wadaad reer hebel la joogo oo dadka soonka u xidha oo naweytu sooma qadin u yidhaah, waa loo soo lugayni muddo hal saaca si dadka u soonka u xidho. sooma qadinka laleeyahayba wax tiraba maaha ee dadkii lagu kareeday. marka dirac fara badan oo waxaa jira lagu dardaray diinta oo haddana macdaalika dadkii ku rafaadsan yihiin in laga maarmara ay ahaydoo farahaba laga qaada dhinteeda maa. wa kaana wuxaa nabigu sal alay slam yarfacu, mid kor u qaadu ahaa sawtan sawtkiisa, bitakbiiri allahu akbar, sawtka kor uu qaadi allahu akbarta markuu salaada gelay allahu akbar kor buu udhaqaaqi jira maana, xataa yusmica ilaa uu ka maqashiyo man khalfahu, dadka gadaashiisa ilaa ay maqlaan dadku codkiisa, uu kor u qaadi jira nabigu sal alay slam. wa kaana wuxaa nabigu sal alay slam idaa marida, hadduu xanuunsado, rafaca, miduu kor u qaada abubakrin baa kor u qaadi jira sawtahu, codkiisa sawakiisu abubakar dadka soo gaarsiin jira kor u qaadi jiray, yuballigu xaale uu gaarsiinaya abubakar annaasa, dadkii ayuu gaarsiinayaa takbiirahu, nabiga allahu akbarkiisa, hadduu macnaha waxa wey imaamka codkiisu gaaban yahay ama uba xanuunsanayo inuu muballiq samaysan karo oo ruux kale gadaal ka dhawaaqi karo si uu macnaha dadku ay u maqlaan ayaa macnaha laga qaadanaya, saasu jira. laakiin hadda masalan khaliijko kale, khaliijka yaa la dhihin xarameynko kale, hadda masalan madiina iyo maka ciddii tagtay baa tagtay, waxaad arkaysaan masalan imaamku allahu akbar markuu dhaho isagoo microfon hay oo xaafadaha laga maqlay masaajidkaskawadaay baa haddana mid baa ka daba dhawaaqay allahu akbar allahu akbar buu ka daba leeyay. looma baahna, wax loo baahan yahay maaha, shay sunno ana ma aha, maadaama dadkii ay codka imaamka maqlayaan in muballiq la sameeya looma baahna. taxsiilul xaasil wa sunnadana ma aha, imaamku markuu codkiisu gaarto unbaa muballiqa u imaan karaa macnaha. ayb wa kaana wuxaa nabigu sal alay wasalam yaquulu, mid yidhaahda idaa qaala, haduu yidhahdo alimaamu, imaamku haduu yidhahdo allahu akbar, faquuluu, waxaad tidhahdaan allahu akbar. hadduu imaamkiinu allahu akbar dhaho markuu salaada galo allahu akbar dhaho, idinkuna allahu akbar kadaba dhaho salaadii gala, saasuu nabigu dhihi jiray sal alay wasalam. rafcu lyadayni, labadii gacmoodo kor loo qaado. marka allahu akbarta lafdigaas, lafdigaa waxaa lahay salaada laguma geli karo. xanafiyadaa waxaa laga sheegaa inay yidhaahdaan allah lafdi la macnaha haddii lagu bedelo salaada waa lagu geli karaa. allahu acdam, haddaad tidhaahdo salaadii waa kuu xidhan tahay baa laga sheegaa, waa macnaha isaguna aan ka xahay. allahu akbar waxaan ahayn salaada kuma xidhan, lafdi kastoo la macnaa salaada ku xidhmays oon kan ahayn macna. rafcu lyadayni, labadii gacmoodoo kor loo qaado salaadii marka la gelay. wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay slam yarfacu, mid kor u qaada yadayhi, labadiisa gacmood, taaratan, mar maca takdiiri, allahu akbarta la jirankeeda hal mar buu wada qaadi jira macna. waxay noqonaysaa marka allahu akbar, yani allahu akbarti iyo gacmaha qaaditaankoodiibaa hal mar kulmay, waa marmar saas sumay jiray. wa taaratan, marna gacmaha ayuu kor u qaadi jiray bacda takbiiri, allahu akbarta gadaasheeda, asigoo gacmihii aan kor u qaadin buu allahu akbarta dhamaysanaya allahu akbar, markaasuu gacmaha ka dambaysiinaya, marna saasuu yeeli jiray. wa taaratan, marna qablahu, takbiirta ka hor buu gacmaha qaadi jiray, oo markaasay noqonaysaa allahu akbar bay noqonaysaa. gacmihii oo kor loo qaado mar hore tageen bay allahu akbarta ka dambaynaysa, saddexduba waa sax, saddexda midkii aad samaysaba intuba waa sunnada nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. wa kaana wuxuu nabigu sal alay slam yarfacuhumaa, labada gacmood mid kor u qaadu ahaa, mamduudatay alasaabici, ayagoo faruhu taagtaagan yihiin, ayagoo farahoodu taagtaagan yihiin, macnaha waxaa laga wadaa allahu akbarta markuu leeyah gacmaha qaadayo farihiisu way taagan yihiin, muusan laabin mamduudatay asaabici, saasaa laga wadaa faruhu waa taagan yihiin, saa iyagoo u taagan yihiin buu macnaha xidhanaya. ayb laa yufariju, xaale uusan kala geynaynin baynahaa faraha,
faraha ma kala geynayo. walaa yadumuha, mana isu dumaya farihi. Waxaa laga wadaa, waxaa laga wadaa markuu gacmaha kor u qaaday, waxaan ihi faruhu kor bay u taagnaanaya, ma kala geynayo farihii, midba meel ma geynayo, saa ma odhanayo. Tafriijku waa saa, inaad faraha kala fogfogeyso. Allahu akbar. Qama dambigana waxa weyaan inaad laabto wey macna, oo sidaa tiraahdo allahu akbar. Labadaa midna musamayn jirto, laakiin farihii isku dhowa caadi oo saas ayuu nabigu sal alay wasalam oo taagan buu qaadi jiray macna, saasa laga wada. wa kaana yarfacuhumaa mamduuday asaabici, iyagoo macnaha farahoodu taagan yihiin ayuu kor u qaadi jiray. laa yufariju, xaale uusan kala geynaynin baynahaa, asaabiicda dhexdeeda. walaa yadumuhaa, ouna isu dumaynino uusan macnaha waxa weeyaan laabaynin. wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yajcaluhumaa, labada gacmood mid yeelu ahaa markuu kor u qaado, xagwa mankibayhi, labadiisa garbood muqaabilkooda, labada garbood yuu ku aadin jiray macnaha, labada garbood yuu ku aadin jiray marku kor u qaado, qadarkaasu kor u qaadi. allahu akbar. oo macnaha qaadida ugu sareysa waxay ku aadaysaa labada garbood, sidaa uu samayn jiray. ayib, warubama waxaa laga yaabaa kaana inuu ahaado yarfacuhumaa, labada gacmood mid kor u qaada, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo bihimaa, labadii gacmood, furuuca udunayhi, labadiisa dhagood carsawdooda, labadiisa dhagood carsawdooda. marmar waxaa dhici jirtay kor u qaadida inuu gaadhsiiyo ilaa dhagaha carsawdooda, ilaa intaa inuu kor u qaado macna. allahu akbar. macna saawlida waa dhici jir, marmarna garbuhu la sin jiro. culimo qaar waxay leeyihin gacanta dhabarkeedu wuxuu la sinmayaa garabka, sareheeduna waxay la sinmayaan yani dhagta carsawdooda. saw laki sheeku suu wato, labada siyoodba waa laba siyoodo saxa. haddaad dhagaha carsadooda la sintana waa sax, haddaad la sinto garbahaagana waa sax. saas wa maana yani waxaa la diidaya dadka qaarku waxaa jira salaada dhexda iskagaba wahsado casmi dhan ah, gacmaha uu kor u qaaday diiriyo allahu akbar bu kali yani meeshanba idin ku jooginba allahu akbar, in wax la dagaalamayaad mudda intaasu ka waasa gacmaha uu kor u qaaday maana, marka kor u qaad sunada saad u waafaqo. wadcu lyumna cala lyusra, wadcu lyumna lug gacanta midig oo la dhigo la saaro, cala lyusra gacanta bidix dusheeda, iyo walamru amrib bihi, arrinkaa laysu amro. labadii gacmood markaad kor u qaadood kasoo celiso, ayagii maxaa lagu samaynayaa, middii midigta ahayd baa waxaa la dul saarayaa middii bidixda ahayd. saas wa macna. wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yadacu, mid dhiga mid dejiya ayuu ahaa, yadahu gacantiisa alyumna ee midigta, iyo cala lyusra midda bidixda dul saari jiray. wa kaana wuxuu ahaa yaqulu, mid yidhaahda, ina anagu macshara alambiyaai, nebiyada kulankooda, cid walbo kulansan baa macshar la yidhahda, ina anagu macshara alambiyaai, nebiyada kulankooda, umirnaa waxaa nala amray, bitacjiili fiqrinaa, afurkanaga inaan dadejino, yani markay qoraxdu soo dhacdaba inaan afurno oonaan baahini wey macna, xidigihii ma soo bixin, iyo xaadii lama arag, iyo waxaas inaan la akriyo, xaadii waa weli la arkaayo, bitacjiili fiqrinaa, afurkanaga inaan dadejino, wa takhiiri suxuurinaa, suxuurtanadana inaan dib dhigno, oo suxuurta lagu dhaweeyo waaga berigiisa wey macna, waa beriga lagu dhaweeyo. ayib, wa an nadaca, inaan dhigno aymaanana, midigyaalkanaga, calaa shamaa'ilina, bidixyaashanada dushooda inaan saarno, fi salaati salaada dhexeed, taana waa nala faray, gacmaha lug, gacmaha midig, gacanta midig, midda bidix inaan dul saarno markaan salaada ku jirnana waa nala faray. marka inay ahayd sunatul anbiyaa baa laga qaaday jamiica, nebiyadii rasuulkeena ka horreeyay sal alay wasalam iyo isagaba in loo jiidayo arrintaa iyada, in gacmaha midda midigta bidixda dusha laga saaro. wa mara nabigu uu soo maray sal alay wasalam birajuli, nin buu soo maray, wa huwa isaga oo yusallii tukanay, nin tukanaya ayuu soo maray, walxaal qad wadaca, uu dhigay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda, cala lyumna midigta uu dul saaray, yacni see buu sameeyey, saasuu sameeyey, midig bidixdii buu sarraysiyey oo midigkii buu hoos maray, isagoo saa u tukanaya uu rasuulku soo maray sal alay wasalam, fantazacaha, wuu ka soogsiiday, xoog buu uga soo dhufay gacantii bidix buu xoog usoo dhufay ee sarraysay. wa wadaca, markaasuu dhigay alyumna midigkiisiibuu cala lyusra, middii bidixdee u dul saaray, yani wuu usaxay nabigu sal alay wasalam, yani intuu gacantii soo dhuftay oo labadii gacmood kala dhuftay buu bidixdii hoos mariyey, midigtiina kor mariyey. ruuxa salaada ku jira hadduu wax khaldo, salaada isagoo ku jira loo saxa, salaadiis waxba yeeli mayso. saas wa salaada isagoo ku jira, waxaan ku arkay uganda, waxaan ku arkay rag dhalinyaro cajab badan, dadka qaar waxaa jira markay masaajid soo gelayaan marada u dheer surwaalka masalan anqowga ka hooseeya, salaadii markay gelayaan baa marka la labalaabi, kor baa loo laabi, laalaabidaasi lama ogola, inuu anqowga ka hooseeyana lama ogola. oo sheekhan see la yeeli wey macna, ma kor baa loo kaasi marka adaa garanaya saad yeeli, laana markii horaa la rabay inaad soo gaadiso,
marka waxay sameynayaan qoortayaan mid laalaabay oo kor u laabay, isagoo salaadii ku jiray u fidinaya. Wa mara uu soo maray birajuli, nin buu soo maray nabigu sal lay slam, huwa yusalli waqad wadaca yadahu lyusra cala lyumna fantazacaha wa wadaca lyumna cala lyusra wadcuhumaa cala sadri, labadii gacmood haddii laysa saaro xaggee la dhigaya, intanaan kagu darno. Wa kaana waxaa nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga, wadcuhumaa dhe labadii gacmood dhigitaankooda iyo saaritaankooda, cala sadri laabta la saaro. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga alyumna gacanta midig, calaa dahri kafihi kafkiisa dhabarkiisa ayuu dusha ka saari jiray, kafkii alyusra ee bidixda ahaa. Kafku waxaynu nidhi waa gacanta qaybteeda hore, sabab ayb waarusqi wa cala rusqi wa calaa dahri rusqi dheh, yacni cumaacunta dhabarkeeda ayuu dusha ka saari jiray, wasaacidi iyo dhulow. Macnaha waxa weyaan kafka waxaa la yidhaahdaa meeshaa gacanta dhudhunkeeda iyo gacanta calaa casheeda iyo inta la socota ay iska galaan cudurkaas ayaa horta halkaa rusqi baa la dhaha, meeshay iska galaan waa rusqi. inta ka horeysa waxaa la yidhahdaa kaf baa la dhaha, xagga wixii ka xigana waxaa la yidhahdaa saacid baa la dhaha, waa dhudhunkii waaye macanaa. Marka marmar wuxuu sameyn jiray nabigu sal lay wasalam kafka ayuu dusha ka saari jiray, saasay macnahaysa. ayb marna wuxuu sameyn jiray wuu yaro dursan jiray oo halkaas rusqiga oo kala baxa halkaas saari jiray, marna waaba kasii fogan jiray oo dhudhunka ayuu saari jiray nabigu sal lay wasalam. dhudhunka mar dhudhunka la qabto, mar halkan la saaro iyo mar halkan la saaro, intaba waa sugantaa macnaha. ayb wa kaana yadacu lyumna cala dahri kafkihi, kafkiisa dhabarkiisa ayuu saari jiray midigta kafkii alyusra ee beexda ah, waarusqi wa calaa dahri rusqi, cumaacunta dhabarkeeda ayuu saari jiray, wasaacidi iyo dhudhunka dhabarkiisa. wa amara wuuna amray bidalika arrinka asxaabu asxaabtiisu nabigu faray salawatullahi waslamu aleyh, sidaa inay yeelaan nabigu waa faray sallallahu alayhi wasallam. wa kaana wuxuu axyaanan marmar yaqbidu mid qabta ayuu ahaa, bilyumna midigta ayuu calaa lyusra bidixda dusheeda ku qaban jiray. ha markay isa saaran yihiin meeshii la saari lahaa waa sheegnay sooma, ma uu la saaraya mise waa la qabanaya? marmar nabigu wuxuu sameyn jiray sal lay wasalam wuu qaban jiray, labada gacmood ayuu isku qaban jiray oo midbaa midda kale lagu cantoobin jiray saa u qaban jirtay. waa subanaanta in dusha uu laga saaro ee lagu qabaninna way banaanta, labadaas siyoodba nabigu waa sameyn jiray sal lay wasalam. ayb wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yadacuhumaa labada gacmood mid dhiga ayuu ahaa cala sadri laabta, laabta ayuu saari jiray. xadiista kutusaysa laabta ama wax ka sarreeya ama wax ka hooseeya in la saaro labada gacmood waa ma sugna, waa daciif, kulligeeda waa daciif. xadiidka ugu roon waa xadiidkan oo odhanaya in la saaro shafka, meeshaa laabta in la saaro macna, waa labada naas dhexdoodaba. hoos hadday uga dhacdana waa calooshii, caloosha lama saaro. hadday hoos uga dhsi dhacdana waa xanafiyadu meeshay saaraan qolada macnaa waxa weye hunuuda iyo saa iyagu saa uhayaad arkaysa, xadiis daciifa ku saaro, waa sugnayn, waa madhabkooda. laakiin sida raajixa waxa weyn in shafka la saaro, laabta halka in la saaro macna. ayb wa kaana yadacuhumaa calaa sadrihi, laabtiisa ayuu nabigu saari jiray sal lay wasalam labadii gacmood oo isdul saaran. wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yanhaa mid reeba cani likhtisaari kalyaqabsiga fi salaati salaada dhexdeeda, ikhtisaar waa kelyaho la qabsado salaada dhexdeeda, saa inaad tiraahdo macna, saa inaad tiraahdo waa kibraaniga su soomaya macna, ma banaano way macnaa, waa reebi jiray nabigu sal lay wasalam. wa huwa ikhtisaarkaa la diidayna salaada dhexeeda in keliyaha la qabsada diidada la diidayna, asalbu waa salbiga, alladii salbigaasoo kaana uu ahaa nabigu sal lay wasalam yanhaa mid reeba canhu xaggiisa. salbiga macnaha waxa weye waa yani ruuxa marka la daldalo oo saas looma daldalo, gacmihi markaad marka keliyaha saar sidii wax daldalan oo kalaad u muuqani sooma. marka nah rasuulullah sal lay slam cani salbi fi salaa, saasaa laga wadaa macna, xadiis saas usoo aroray macna, oo yani gacmihii mar hadday dhinacyaha u baxaan sidii ruux daldalan oo kalaad u muuqanaysaa, sida hadda masalan ay yani sawirkan ay nabiyulahi ciisa ay yani macatabka qaabkiisoo kale marka noqonaysa macna, marka noocaasoo kale la diidayn. wa huwa kaas keliya qabsiguna la diidayna asalbu wey, waa macnaha yani salbiga, alladii salbigaasoo kaana u aha nabigu sal lay slam yanhaa mid reeba canhu xaggiisa uu reebi jiray wey. wabillahi tawfiq, sal allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wa cala alihi wasaxbihi. الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، قال الشيخ رحمه الله تعالى: النظر إلى موضع السجود والخشوع. وحباب الغدي النظر فيرن روحي سكني أوفيريو إلى موضع السجود، سجود ناشر يعني ما يشوف السجود أيه وجهي سو قبنا هل كاين أوفيريو والخشوع هي خشوع دي بابنا
يعني لما شنو وشوع ذا معناه المحوية هاي حديث الصرارتي إيه روح ماشي وكل سجودة إنا يسان إليه يسو داخل وماشا وإليه يسو كتابه وشوع ذا أصلا كده وحن لدى يعني إسجولين إنا أدونكو إله يسود الله سبحانه وتعالى وموتشيه يعني حبنه يسود حسنان قلب يسود ولصع ذوحه وآخر لي أما هدو إمام لي هاي إمام يسود وآخر لي معنا وحا وآخر لينا وتدبره وأوفي الصدر معنا لأسا مرتو حيكيني سأخذنوه إلى الأبنغاء بكتشيان ويحسلان مرتا كذبنا وحا وآخر لي يبينو معناها وخط أفراء ومعنى أي سامين في يشان طيب وحوين وكان صلى الله عليه وسلم نبي وفا إذا صلى هدود كان يو فأفأ نتي غارق يبوها رأسه مدح يعني فأفأ هذا وحل إلى هذا مركز فورنسو وفورن شري وهاس بورار شري ورمى ونجل شري النبي صلى الله عليه وسلم ببصره إشي يعني أرد جيسه وتوقد شري وتوقد تاج شري على جوا نحو الأرض دول كحد يعني ناس وقص جودة يقول ك وش جيسه قبله هل كاسو إيش وقص تاج شري وقبل ليه شري يعني رمى هذا معناه الجنيد ده إذا لكن على جوا إيش الجنيد ده وما كان إيش قص يقول وقص تاج وده كل اللي إحنا معنا هل كاسو قص تاج شري ماذا حنا هوس مو كورن شري كور ما قال شري معنا طيب ولما دخل مركو قال النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة كعبة مركو قال كعبة هو قال النبي صلى الله عليه وسلم عليه في وما كفر سنة كثيرة مركو ما كفر شيء وأصلام في كعبة تالي اللي بتشبيه ولا تاري أي نبي كعبة دريه رجال صلى الله عليه وسلم ما لي تمر كعبة هو قال أي نبي مركا لما دخل مركو قال الكعبة ما خلف موسى ضب مريم بصره أرجيسه موضع سجوده ليشو كسجوده موسى الضمر يعني مثل العدوم طيب حتى خرج إلى أكبح منها كعبد إلى أكصبح كعبد جوده هذا لو رك عبد بن أبي كثير صلى الله عليه وسلم كعبد جوده هذا يكون قاله مركا ليشو وتجيسه أو قبله إيش يسوع موسى الضمر أرجيسه ما ضمر أنا والله معناه والله والله ما ينتهي العدوم ما ينتهي العدوم وبنك الشيء وما ينتهي إيش يسوع حسوا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وفينا ليش هو سجيس وقبل أن يكون سجود معنا تسوها إلى أوكسوا بحي كعبدا أوكسوا الله وصلى الله عليه وسلم وقال وصلى إلى النبي صلى الله عليه وسلم لا ينبغي ما هبونا أن يكون إنه هذا في البيت بيت الحديث فك إيش وحي نري إيش وحي آذي ساء ونقف في قيايو إيش اللي إيجي الروح مركز كنايو ليش أوكسوا سجودين إن أولوه يسوس في سفيريان ما إن السيدة الدكتة قارتها يسويان إلاها بيسكوك قبطان ما دكتة قارتها خشوع ذا إسرع الرادية يا واحد أرتك إلاها يسكوك قبطان ما إلاها يسكوك قبطان ما رو إلاها يسكوك قبطان وارد ما مصوى عرود مركا إلاها ما يسكوك قبطان ما إن ليه هنا هل فرصة هذا فيريد نيسي قرنا إنا لفيرينا وإنا ما ليسا ليشا أد فيرينا يسوه وماشا أد كسو جوديس هل كاسا معناها إيجي سا مريد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينبغي ما هبونا ان يكون انه هذا في البيت غري دحدي غري الروح كسكن يا دحدي سيني هي ما هبونا شيء اوصل شيء غاسو يعني يشغل مشغولين المصلي روحك تلي وحو روحك تلي قدامه ومشغوليه وفي سيرين تولي داو شغله كل مشغوله غري دحدي سيني يا لان ما هبونا ابو النبي صلى الله ليش الروح كسكن يعني روح وي يعني ماشا كسكن هي هرتها wax isu ay u bogto oo isu aynan yaani waxa ku mashquulsho waa inaad ka fogaato sadrada dad masajid aan loo ogoleen qurqurinta faraabada aa masajida aadatan waxa la rabaa un macnaha dhismaha wax ka badan inaan loo yeelin laakiin daldalalka faraabada laga laalaadinahay iyo darbiyada wax lagu dhadhajinahay iyo laba rabo waxa yaani loo diidaya dadka musliminta tukanaya يا لجيلة يا إني داوشة يا أخرين يحتاسوا كلا إني أقلان وصلاة دي كمش قولش فكواح كستو وصلاة دروح كمش قولين كلا وإن لقصوا قيوني معنا اسكيف دا معنا واحد ويمارك دلوين لقصوا الله الله ديئيو للا اللقص حلقي يجي اسكيف دا معنا تايسكو حل ربا دير بي داوحة نهينين معنا اللقص صمينين تاسويا طيب وكان وقع النبي صلى الله عليه وسلم ينهى مثل ربا أيوها عن رفع البصري أرق يعيش إن لو كريالو إلى السماء يحتمد حاجة حاجة سريع حاجة فرقين أرجع الله قادوا كر الله فيريه ينادي جديد في رسول الله صلى الله عليه وسلم تذكر بعض الكتاب يوم الصلاة يقول شراء يا نور إذا دنا إلى حديقة فيريه الله معناه هو ين كر وحكد على عنا
laba rag kor waxaad ka fiirin ma jiro, hoosta meeshaas yani waxa weeyaan soo sheegnay oo meeshaas kusujuudaysaa ishaadu inay dhaafto laba rag. Mayb wayu-akidu wuuba adkaynayaa nabigu sal alay slam finahyi reebidda dadka laga reebo ayuu adkeeyey. Maxaa laga reebayaa? In kor la fiiriyo. Arrinka waaba adkeeyey nabigu sal alay slam oo si adag buu uga hadlay, xataa qaala ilaa uuba ka yidhi layantahiyanna way ka reebtoomayaan aqwaamun dad kuwaasoo yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum indhahooda ila samaai xagga sare fi salaati salaada dhexdeeda way daynayaan arrinka isaga ah aw amase hadday dayn waayaan laa tarjicu usoo laaban mayso ilayhim yad indhihii kusoo noqon maayaan, yani waa laga qaadi may. Wa fii riwaayatin waxay ahayd aw amase hadday dayn waayaan latukhdafanna waa la dafi oo waa la dafi absaaruhum indhahoodaa la dafi, yacni waxay halis ugu jiraan wey hadday dayn waayaan inay kor fiiriyaan oo salaada dhexdeeda fiirinta ay kor fiirinayaan indhaha kor ay u taagayaan hadday dayn waayaan waxay halis ugu jiraan in indhahaba laga qaato, saas ma indhahaba in laga qaato laguma soo celininba oo aragga dhanba uu dhaafo taasay halis ugu jiraan, khatar ugu jiraan ba lanay macana saas wey. Yani ilaahay subxaana watacaala inuu ku ciqaabo waa suurtagal, waa suurtagal macna oo waxay lamid tahay ruuxa imaamkiisii oon sujuuddii ka toosin ama rukuucdii ka toosin asagoo kasoo hortoosayay yuusuf ka cabsanay buu nabigu sal alay slam in madaxiisa madax dameer loo rogo, madaxiisa in madax dameer laga dhigo, marka waa ciqaab ay halis tahay ruuxa inay ku dhacdo macna. Ciqaabta marka keeni karta in indhihiiba lagaa qaato oo nicmadii weynida indhaha laguma seejiyo oo lala tago laguma soo celinin, ficilka ay ka dhalan kartaay waa ficil inuu xaaraam yahay markaa kutusay macna, yani inuu shay weyn xayla shayga indhaha loo qaadani oo lagaaga qaadi oo lagugu ciqaadi in indhihii lagaa qaato waa shay yar maa shay fudud maa macna, marka inuu macnaa waxa weeyaan arrin adag ay tahay baa laga qaadani macna. Layantahiyanna weydayn buu nabigu sal alay slam oo weydaynayaan aqwaamun dad oo yarfacuuna kor u qaaday yarfacuuna kor yeelaya absaarahum indhahooda ila samaai xagga sare u kor yeelaya fi salaati salaada dhexdeeda aw amase laa tarjicu usoo noqon mayso indhihii baan soo laabanayna ilayhim iyaga. Wa fii riwaayatina waxay ahayd aw amase latukhdafanna wala waa la dafi oo waa la dafi absaarahum indhaha laga dafi macna. Wa fii xadiidin aakhara xadiid kale wuxuu ahaa faidaa sallaytum xadiid kale dhexdiisa waxaa ku yimid oo kusoo arooray faidaa sallaytum haddaad tukataan haddaad tukanaysaan oo salaad ku jirtaan falaa taltafituu ha milicsanina, yani jaleecada inaad dhinacyada fiirfiirisood xagga fiiriso aada daawasho gasho saasaa macnaa la jiidinaya falaa taltafituu dhinacyaha ha fiiraninoo ha jaleecina, maxaa yeele fa ina allaha alle yansibu wuu taagayaa wajhahu wejigiisa ayuu liwajhi cabdihi addoonkiisa wejigiisa yani waxa weya ku taagaya fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda markuu salaada ku jiro maa lam yaltafit hadduusan milicsanin, yacni ilaahay wejigiisa wuxuu qaadilinayaa addoonka wejigiisa in markuu salaada ku jiro, goorma wey markuu qaadilinayo waa intuusan addoonku milicsanin, hadduu addoonku yani wejigiisa duwo oo ama dhankaa u duwo ama dhankan u duwo midig iyo bidix midka dooni ha u duwe macnaha ilaahay wejigiisu qaadilsanaa waa ka duwanayaa marka saasu macna. Marka culimada qaar waxay yidhahdaan saasaa loo daynaya xadiidka ilaahay wejigiisu qaadilinaya sifaadkay kamid tahay oo faraha laga qaadaya intaasa lagaga baxay, qaarna waxay yidhahdaan naxariista ilaahay baa qaabilaysa laga wadaabinaa macna, yani naxariista ilaahay baa soo qaabilaysa markuu jaleeco ama uu dhinaca fiiriyo naxariistii wejigiisa kusoo aadanayd baa yaa macnaa waxa way iska tegay oo laga qaadaya saas way dhahaan, laakin siisa in laysaga daaya saxa ayib. Fa ina allaha alla yansibu wuu taagayaa wajha wejigiisa liwajhi cabdihi addoonkiisa wejigiisuu ku taagaya oo macnaha ku aadinayaa wey fii salaatii salaadiisa dhexdeeda maa lam yaltafid hadduusan milicsanin. Wa qaala wuxuu yihi aydan ku noqonaya can italafuti yani milicsiga wuxuu nabigu sal alay slam ka yidhi ikhtilaasu moyaa buu nabi uri sal alay slam milicsiga dhinacyaha la fiirinayo iyo dhinacdaygu ikhtilaasun waa dafid oo yakhtalisuhu uu dafayo ashaydaanu shaydaan baa ka dafay min salaati alcabdi addoonka salaadiisii buu ka dafay macnaha ruuxa markaad arkso dhinac fiirinaya salaadna ku jira salaadiisii oo shaydaan ka dafo la cararay buu sii fiirinaya. waxaasoo dhan waxaa lagaga hadlaya indhaha kor fiirinaya ruuxa kor daawanaya qalbigiisa khushuuc kuma jirto, maxaa yeelay law khashaca qalbuhu la khashaca jawaarixu wey hadduu qalbigiisu khushuuc ku jiri lahay xubnihiisuna way khushuuci lahay, qalbiga hadday khushuuci ku jirto indhuhuna waa khushuucaya meel haday dayi maayaan, dhinacyaha ruuxa jaleecayay marna xagga fiirinaya mar xagga fiirinaya daawashada ku jirana qalbigiisaa khushuuci ku jirin, hadduu qalbigiisa khushuuci ku jirto indhihiisaa khushuuci lahay xubnihiisaa khushuuci lahay saas wey macna. Marka yani axaadiistan oo dhan waxay ku saabsan yihiin khushuucda
khushuucda oo macnaha salaada yani wadnaheeda shay walba wadnuu leh tiir dhaxaad buu leh. salaada tiir dhaxaadkeedu waa khushuucda. xadiid xasana jiro nabigu sal alay wasalam akhiru zamaanka waxaa dhici doona in ummadda khushuucda laga qaado salaada dhexeeda ilaa masaajid dhan oo jamaa yani masjidu jamaaca intaad soo gasho intaasu dada ku tukanayaan hal ruux oo khushuucsan laga waayo yaa macnaha khushuucda la qaadi doonaa bu nabigu sal alay wasalam. saas macnaa malaa waqtiyadan oo kaleeto salaada adigoo xisaabtamayaad geli adoo xisaabtamayana waa ka bixi. saas macnaa yani qalbigaagu waa maqan yahay laakin jirkaagii baa jooga afarta ragcadood ama saddexa ragcadood goorna dhameeya maba taqaanid macna ayb ikhtilaasu dafid waya bu nabigu sal alay wasalam oo yakhtilisuhu uu dafayo ashaydaanu shaydaan min salaati lcabdi adoonka salaadiisa uu dafay wey macna salaadiisii ayuu wax ka dafay oo khushuucdii iyo khayrkeedii ajirku ka heli lahaa yuu qaar ka lamida la tegay macna ayb waqaala wuxuu nabigu sal alay wasalam laa yazaalu llahu ilaahay ka zuuli maayo muqbilan inuu yahay mid qaabilsan cala alcabdi adoonka inuu ku jeedo qaabilsan yahay ka zuuli maayo fii salaatii salaadiisa dhexdeeda fii salaatii salaadiisa xaal uu ku dhex jiro adoonka markuu salaada ku dhex jiro waay maa lam yalsafid hadduusan jaleecin oo dhinacyaha eegin adoonkaas fa idaa sarafa hadduu leexiyo adoonkii wajhahu wejigiisa hadduu leexiyo oo meeshii uu ku aadanaa iyo qibladii uu ka duwo insarafa wuu ka le macnaha wuu ka leexanayaa alle subxaana watacaala canhu xaggiisa hadduu macnaha wejigiisa meeshuu ku aadanaa ka duwo dhinaca midigta ama biixda u duwo allana wejigiisii wuu ka leexsanayaa wey macna insarafa canhu yani waa ka iilanayaayo wejigiisi wuu ka duwanayaa xadiiskii horen soo marnay buu la macnay macna ayb marka iltifaadka dhinacyaha la fiirinayo ayaa macnaha xadiistaasi ay diidaysa wanahaa wuu diiday nabigu sal alay wasalam can thalaatin saddex arrimood buu nabigu diiday sal alay wasalam can nuqratin mar afgelin oo ka nuqrati diiki diiqa mar afgelintiisoo kale yani hal mar markuu biyaha afka geliyo yaa nuqra la yidhahda hal mar intuu afka ku dhufto kawiyo markuu kala soo boodo baa la yidhahda wa iqcaa-anna nabigu waa rabay sal alay wasalam iqcaa-an yani fadhi daanyarayn iyo waxba dhihi jiren lakin waxa weeyaan salku fadhiisi oo ka iqcaa ilkalbi eyga salku fadhiisigiisoo kale kaana nabigu waa diiday sal alay wasalam waltifaatina nabigu waa diiday sal alay wasalam can iltifaatin buu reebay yani milicsi oo kaltifaati sacladi dawacada milicsigeedoo kale yani dhinacday sida dawacadu ay dhinacyaha u fiirisoo kale ana nabigu waa diiday sal alay wasalam saddex arrimood baa salaada dhexeeda la reebay saddexdooduba waxay dabeeca u yihiin saddex xayawaan midda koobaad weeyaane digaaga ama diiqu siduu biyaha u cabo oo kale oo macnaha waxaa laga wadaa sujuuddii soo ma sujuuddii intaad madaxa qub kaga siiso dhulka inaad kala soo boodo taasi waxa weeyaan waa digaag ama diiq biyo cabayo kale caadi waxaa lagu yaqaanaa markuu biyaha afka geliyo inuusan kusii haynay soo ma hal mar baad gelina waa kasoo bixina markaasuu yani waxa weye liqaya haddana wuu ku celinaya qub buu ka siina wuu liqaya marka taasoo kaleeta sujuuddaadii inay noqoto nabigu waa rabay salawatullahi wasalamu aleyh maxaa la rabaa waxaa la rabaa haddaad sujuuddo inaad muddo wejiga dhulka ku hayso oo dhuma'niinadii iyo xasiloonidii sujuudda aada la timaado macna eedan durba wejiga dhulka kala soo boodin ayb talabaadii waxa weeyaan iqcaa-anka iqcaa ilkalbi waa qaab uu fadhiisto eygu iqcaa-anka iqcaa ilkalbi waxa weeyaan marka la yidhahdo hala sawiro waa in aad salka ku fadhiiso dhudhumadana aada taagto iyo bowdiyaha gacmahana aada dhulka dhigo sheekh walada u fadhiisaas sidaa sawiraadkaas u fadhiya waa sheekh maxamed suu fadhiya way maala yani labada lugood meeshay ku istaagaan dhulkay qabanayaan salkuna dhulkuu qabanaya bowdiyihiina waa taagan yihiin dhudhumadiina waa taagan yihiin labadii gacmoodna gadaal bay hayaan taasi maal sidaas waa iqcaanka iqcaa eyga u fadhiista eyga ayaa u fadhiista macna kuwa saas uma fadhiista yani waxa weyaan labada lugood wuu ku taagsanaya kuwana gadaal bay ku jiraan oo salkana wuu ku fadhiyaa saasoo kaleeta wey macna marka iqcaanka iqcaa ilkalbi salaada markaa waxaa la diidan yahay markaasoo kale in loo fadhiisto waa marka ataxiyaadka wey macna ataxiyaadka qaab fadhiga loo fadhiisto inaad saasoo kale u fadhiisato lama ogola ama salaadiiba fadhi markaad ku tukanayso inaad saa u fadhiisato lama ogola ayb qaab fadhigaana ayadana nabigu waa reebay salawatullahi wasalamu caleyh waxaa jira oo axaadiista kusoo arooray iqcaa kale oo isagana macnahaasoo kale kusoo arooray iqcaa-an oo qaab fadhiya isaguna laakiin banaan taasi waxa weeyaan waa sida dad badan ay u fadhiistaanoo faraha lugta lugaha farahooda siidooda intaad dhigto
lawyahana dhigato inaad markaas salkaaga ku fadhiisiiso cidba. Sidaasoo kale maan sidaas shook fadhiyo, yani waxaad ku fadhiisanaysaa cidbahaaga, cidbahaad ku fadhiisan. Lawyuhuna dhulkay hayaan, faraha laguhuna dhulkay hayaan, salkaaguna xagee ku fadhiyaa? Cidbahaad ku haysaa. Fadhiga noocaasoo kale ah isagana waxaa la yidhahdaa iqcaa baa la yidhahdaa, lakin waa banaayin, waa banaayin inaad u fadhiisato. Markaa yani waxa weyaan maaragtay inta badan waxaa loo fadhiistaa marka yani labada yani sujuudood udhexaysa, soo ma waa loo fadhiisan karaa. Ama markaad atixiyaadsanayso hadii mi boosu ciriiri kugu noqdo kale waa loo fadhiistaa, soo ma. Marka qaabkaasoo kaleeto waa sax oo dhib kuma jiro. Laakiin waxaan u keenay un isagana axaadiista qaarkood waxaa kusoo aroortay iqcaa baa la yidhahdaa, isagana waa isku magac laakiin qaabkay ku kala gedisay kala diidan yahay. Marka waxa wey waa iqcaa anta iqcaa ilkalbiyo kii horeen tilmaano wey maana qaab fadhigii hore wey maana tan, laakiin waa banaayin. Dayib, midda saddexaad ee xadiis kusoo aroortay nabiga diiday sal alay slam waxa weeyaan waa dhinaca dayga sida dawacad oo kale. Weligii dawaca ma cadhisan iltifaatan kaltifaati taclaq, dawacad markay ordayso yani saasay dhinacyaha u daydaan, toos uma orda iyadu horteeda fiirinaysa ma ordayso, yani mar dhinaca day mar dhinaca day mar dhinaca day saas uma orda maana. Marka taasoo kale rasuulku waa diiday salawatulli wasalaamu caleyh. Waxaa la rabaa marka inaad macnaha saa soo sheegnayba meeshaad ku sujuudayso aad fiiriso wejigaaguna halkaa ku aadanaado, laakiin aadan wejigii bidix iyo midig midna aadan la aadin iyo yani waxa weyaan tawajuhaaga soo. Dayib, wanaha uu reebay rasuulku sal alay slam can halaatin, saddex arrimood buu reebay. Can nuqratin ayuu reebay. Nuqradu macnaha waa hawinta diigga uu biyaha kawinayo macna yani mar afgelin oo ka nuqrati diigki diigga yani kawintiisa ama mar afgelintiisa oo kale uu biyaha afgeliya ama wuxuu cabaya. Wa iqcaan buu nabigu sal alay slam diiday yani salkufariisi oo ka iqcaa ilkalbi eyga salkufariisiga soo kala. Salkufariisigu waa inta ugu muhiimsan, laakiin waxaa raacsan salko keliya lagu fariista keliya ma, waxaa raacsan macnaha dhudhuntiio la taago, dhudhumadiio la taago iyo lawihiio la taago iyo gacmiha dhulka la dhig, intaasoo dhan baa la socda maana. Waltifaatin, wa can iltifaatin buu nabigu rabay sal alay slam milicsi ama dhinacday oo kaltifaati taclabi dawacada dhinacdaygeedoo kaleta. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay slam yaquulu mid yidhaahda salli tuko salaata muwadicin, mid sagootinaya salaadiisoo kale tuko, kaannaka sidii adigo oo taraahu ilaahay u arkayo kale, sida adigoo ilaahay arkayo kale u tuko. Macnaheedu waxa weye sidii adigoo salaadii sagootinaya oo salaad aada tukato tani kuugu dambayn doonto sidiisoo kale u tuko. Haddii hadda lagu yidhahdo cishaha inugu soo socdaa salaadaa tukato kuugu dambayn doona, wixii ka dambeeyana qabri iyo aakhara lagu sii qaadi, salaadaas dareen intee leg baa ku tukan? Ha khushuucdaad oo dhan baa ahlu aakharaad isku tirin, adduunye iyo xisaabtankeedii iyo kalkuleeterkeedii iyo wixii aad xisaabin lahayd khalaas salaadaa ma soo galahayaan. Marka salaadtii kuugu dambaysay sidii adigoo sagootinayo kale u tuka buu nabigu sal alay slam, sidii adigoo alla arka oo kale oo hortaada uu ka muuqdo. Hadduu alla subxaana watacaala kuu muuqdo arkayso, hadda wax kale isku mashquulin maysa, ha isagaa unbaad isku mashquulin, soo ma. Marka qalbigaaga wax kale yuusan gelin macna. Fa in kunta, maxaa yeelay fa in kunta haddaad tahay laa taraahu, midaan arkaynin alla subxaana watacaala, fa innahu isaga ayaa yaraaka ku arka. Haddaadan adiga aadan arkaynin oo indhahagu aynan qabanaynin isagaa ku arka, oo qalbigaaga xoolaha xisaabinaya arka, oo ninkaagan jismigiisu meesha taagan yahay qalbigiisuna adduunye ku foofay wuu ku arkaa, kama qarsoonide waxaad ula dhaqantaa sidii adigoo arkayo kale. Sidaasoo kale salaada u tukaday macna, oo salaad khushuucdeedii iyo yani waxa weye iskuleynteedii iyo khuduucdeedii iyo yani tadaburkeedii iyo kulli idin yahay salaad noocaasa tuka buu nabigu sal alay slam. Wayaquulu nabigu wuxuu leeyahy sal alay slam maa min imri'in, ruux ma jiro ruuxaasoo taxduruhu ay ku imaanayso salaatun salaad, salaadaasoo maktuubatun la waajibiyey, ruux salaad waajibi ay kusoo xaadinayso waqtigeedii kusoo gelayo ma jiro. Oo fayufsilu, markaa wanaajinayo wuduu ahaa weysadeeda